wargeyska ugu afka dheer wadanka Norway lagu magacaabo VG ayaa lagu daabacay heshiis dib u celin oo dhaxmaray xogayaha dawladda Norway Poul Lundstedt iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud. heshiiskaasi ayaa ahaa maangaleedoonka Soomaalida ee ka yimid magaalada Muqdisho ee qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo helay diidmada ugu dambeysay codsigooda in si qasabaad dalka Soomaaliya dib loogu celiyo haddii ay diidaan inay noqdaan Soomaalida oo ah wadamada ugu maangaleedoonka badan wadanka Norway yimaada ayaa waxaa sanadkii hore dadka yimid lagu qiyaasay 1422 qof. wuxuu wargeysku sheegay in isbuucii hore uu heshiis qarsoodi ah uu dhaxmaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo dawladda Norway kaasi oo dhigay heshiis dib u celin lagu sameeyo Soomaalida ka soo jeeda caasimadda iyo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. wargeyska ayaa sheegay in ay gacanta ku hayeen heshiiska warbixintaasi isbuucii hore balse arrimo ammaan darteed ay door bideen inay soo daabacaan marka madaxda dawladda ku meel gaarka ay ka baxaan wadanka Norway. Poul Lundstedt ayaa ka dhawaajiyay in Soomaalida dib loo celiyo maadaama wadanka Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya xaaladeeda ay ka soo hagaagayso isla markaana uu jiro horumar dhinaca ammaanka ah. magaalada Muqdisho oo muddo 20 sano ka badan ay ku jirtay dagaallo aan kala gool ahayn iyadoo iminka ay ka soo hagaagayso magaalada waxay dadku dhisanayaan guryahoodii jidadkii ayaa la dayactirayaa nabadgelyaduna ay tahay mid soo hagaagayso. waxaa jiray sawaxan ku aadan arrinta heshiiska in Soomaalida dalka dib loogu celinayo oo ay dawladda ku meel gaarka la gashay wadanka Norway balse waxaa xafladii kooda Luulyo madaxa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Gaafo uu ka dhawaajiyay inaysan jirin heshiis dhaxmar isagoo meel fagaara si cad uga sheegay in qorshahoodu yahay in Soomaalida meel walba ay joogaan si nabadgelyo ay ku joogaan. waa kan Gaafo oo arrintaasi ka hadlaya. laakiin aniga waxaan bulshada la shaqeeyo bulshada aad u yaqaano garanayo hadda xoolaha marka meelahan dhalinyarada celinayaan dadkiisa siinayaan meel fayaaran ku sheegayna waxba ma jiraan qof aan celinayno ma jiraan qof kasta waxaan ku dadaalaynaa inuu meeshiisa ku nabad galo dalkiisa la shaqaysto. marka xaltaasaan rabnaa inaan halkaan ku bixinno maanta ay tahay maalinta adag weyne maalinta ummadda Soomaaliyeed calankeeda la saaray ay tahay been ma ka sheegayno calanka maalinta la saaray weeye qof Soomaaliya oo aan gaala anaga u heshiinay amba dowladda u heshiinay amba u heshiinayno haba yaraatee ma jirto. arrintani dib u celintahay ayaa noqotay mid ugu hadal hayska badan Soomaalida Norway lama garan karo sida ay ku dambeyn doonto. Axmed Taajir TV-ga caalamiga Somalisat Oslo Norway.